مسؤولين جيكا كورمركا كسادي حبسجا دحيس المركزين الشيد كي حارونتو كيت كدوة حبسجا ما يباهر كهاي كسماجا مذوينا كافر قلب الصومالية وان وزير كوزارة قرصار كي عدالة محمد حسين حسن مديو هديرين حبسجا ما يباور بحين كابن يأكل لجن سدينا تليعج حبسجا دي جبرك ما يبان كورمير إين دين دين يكسوبيانا قيبوش الدوان إيه حبسغا ما يبان حالد عفماد ورئيسي يولوال دين هانو كوميدة محابيست بوكان ده إيه كجار حبسغا تلياغ عيدم ده أسلوب تا حبسغا مغالا ده بايدابا غاشالة سرديغا برغيا ووهرين كواربي باقشة ده مسؤولين تا حبسغا إيه ده حدق كيت كدوه ده كسما مدوينة دولد كوفر قلبين أهلا وسيرك غرصورك دولد كوفر قلبين وسيرت قرشانت وسيرك آفمات وسيرك هيند حلو هذا جيك حبسك ده حبي دوبه ما دام جيك ما نبي أنت مل مهر مهل أنت أسوأ هم لا وسيري لأن مش كسمة ماذا بين أو حبسك ده حبوا وذاو ما لنتي كوي هذا بين فرتوا البدن في لذاني وأنا ولا سين كسوق أي واحد ما دام جيك أو ما لنت أنا بوقتين أنت جري بدن كجرت ما حبيس وسيرك أفهمات يعني يسدام هندر دونان رتوه بشيء ميلون هتلاقي ده هاد كان ميل ده صاحب ميل فرمشيدي مثل أو داود اللي كيدي فدي يا هتلاقي ده هاد كي وركم ما كده وقت كورا لشوق باقشي دي جيك لهنا باقدي إيه ده كفرس إيه ده كأسلوب تدول ده كفر قلبات هاني هان كبعض لسين كفر دون ما دام بيلان جرت بيون لسين كالي داود لسين كالي اسم لسين كالي بابور يوانا ولي هم نورسين كسوق دون هدي لا هيكرالنا نعت منو ما مدر ماذا هوين hadlo waad adii weefdiga meel la seen ka baahan yahay la seen ka galba dheer iyo kooytan ee boqoshidin oo doonta inta la marka ka doon inta habsa dhaha la ka dhisa doon habsagaas la dhisnaan baahda aan noorto ma dhamaadas meel baloon la ka yaar fadi awal weeb la soo bibaadi bal barashid la soo bisay sidii muqdisho oo kale mise garow oo kale unu hadba eed aan dambayn habsagaan garow walaa kiyaal kifayla inta la ka dhisa la fadi waayo lanka ani hoob la hir ha wog badan akii weelade muqdisho lankii lama doorar leey maalintii jamaa'an gaala lan goor yahay isin way leeyeen ka faday intii baa biisan iyo ka sii fayl leeyeen kalaan wadankii aan dhalateen 20 jariyaal ay tin oo madunuu badareere madun wasiir dehgar garfin aan la gal wa billahi tawfiq wasiirka wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed Soomaaliya ee dhanka kiishay ku hadlay ahamiyadda keedkan dawada soo anlay xabsiga dhexe magaalada Baydhabo salaam salaam kadib maanta farxad weyn ino tahay anagoo kusima madaxweynaha koonfur galbeed ma hoggaaminayay dhagax dhig aan sameeyney dhagax dhigaasna dhagax dhig kaliya ma naqanayo insha Allah dhagax dhiga maanta aan dhignay balan qaadan aan sameeyney aan ku dhagax dhignay qolka waa dhiseynaa insha Allah qolkaas in farmashiya loo rabaa lahay hay'adaha wasaaradda caafimaadka la shaqeeyaan qayb inay ka geystaan jeclahay insha Allah aan faran inay qayb ka geystaan wasaaradda caafimaad qayb ka geysine wasaaradii kusimaa madaxweynaha aan wasiirki cadaaladda asan waxa la cadaaladda qayb inay geysato wasiiradan of course contribution iska ururiyaan baasha in aniga aan dhisno dawladan dawladeena waaye hadii ayda caalamiga la wax ku sugeynaa dhan cid waxaan u dhiseys malahan waxaan codsana waxa waaye anoo ku hadlayo afka wasaaradda caafimaadka dhagax dhiga aan sameeyay waxa balan qaada lacag $1,000 inaan ku bilaabo insha Allah dhagax dhiskan wasiirada kale inay u deysaan insha Allah afayeenka madaxtooyada koonfur galbeed Soomaaliya Nuruddin Gacma Dheere iyo gabagabadii howlogey geeka Kuwarbi guud ahaan socdaalka masuuliyiinta iyo booqashadii qosmaha madaxweynaha ahna wasiirka garsoorka ee dawladda koonfur galbeed ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Xasan iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya maanta waxay booqasho ku tageen ama indhindheen ay ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo waxa la socday qosmaha madaxweynaha ahna wasiirka garsoorka wasaaradda ama wasiirka qorsheynta wasiirka xanaanada xoolaha wasiirka caafimaadka wasiirka amniga wasiirka ganacsiga iyo wasiirka beeraha marka intaas oo dhan oo wada socda wasiir iyo kusimaa madaxweynaha waxay indhindheen u tageen xabsiga weyn iyo saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo labadooda way soo indhindheeyeen waxayna meesha kula soo kulmeen maxaabiistii qaabka loo daryeela waxbarashadoodii iyo xagga caafimaadkoodii iyo qaab ahaan amnigooda sida loo suga marka wasiirka caafimaadka iyo taliyaha saldhigga ama usluubta koonfur galbeed ayaa waxay wada dhagax dhigeen
meel loogu talagalay keedka daawada ama farmashiyihii ee xabsiga dhexe oo hore aan u lahayn laakiin hadda kadib loo dhisi doono haduu leeyahay kusimaa madaxweynaha ahna wasiirka garsoorka iyo dhamaan wasiirada iyo wasiirka caafimaadka meesha waxay ku ballan qaadeen in la dhisi doono taasina waxay ku tusinaysaa wasiirada dhalinyarada ah iyo kusimaa madaxweynaha hadda la socdaba dhamaan inay isku tashi ay dadka ugu baaqayaan kaasina lagu dhisi doono isku tashi haduu ilaahay marka kusimaha madaxweynaha wuxuu aad ula dardaarmay ilaalada xabsiga iyo sidoo kale taliyaha asluubta sidii mar walba loo hagaajin lahaa meesha wuxuu sidoo kale wuxuu indhihiis ku soo arkay bukaanaha halkaa joogay wuxuuna amar ku bixiyey ama wasaaradda caafimaadku ku amray in dhaqtar dhaqaatiir loo keeno oo meesha lagu daaway isla maantaba sidoo kale waxay aad ugu baahnaayeen baahidooda waxay ahayd biyaha dhanka biyahana ballanqaad baa loo soo sameeyey oo mar walba biyo nadiifa inay heli doonaan haduu ilaahay raado marka dhammaan maanta booqashadii uu ku tagayey kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka garsoorka ee dowladda koonfur galbeed soomaaliya maxamed xuseen xasan waxay ku soo dhammaatay guul dadkana insha allah waxay u noqon doontaa wada fiican taasina horena ay ugu filanayeen ama madaxweynaha dowladda koonfur galbeed uu magacaabay wasiiro dhallinyaro ah oo energy u lah sidii ay u qaban lahayn howlahan hadda socda marka taasna waa lagu bogaadinayay oo dadka shacabkana aad bay ugu riyaaqayaan waadna ku maasantihi dhanka wariyaashana aad baa idinkaga mahadcelinaynaa shaqadii fiicneed ee maanta aad ka qayb qaadateen wasalaam muddooyinkan dambe maybaha ifaaxaaye xaalada isbedel iwal qabad muuqada ayo hormuudan ayeen wasiirada da-da yar ee dhowaan uu sahadhasi madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdulcasiis xasan maxamed maxamed nuur maxamed cabdulaahi telefishinka caalamiga ee JTV baydhabaa.